mudane madaxweyne si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu maxaad sugaysaa adugu iyaguse maxay u haystaan jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taalaa waxaad ugu dhegan tihiin marka ma garanayno idinku maxkamad ma tihidin madaxweynihii ma tihidin iyo ina tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aada rabtaan waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay weynaha waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne annaga oo fikrad fiican mowqifkaaad iska taagtay ka haysanna sida wararku nagu soo gaadhayaan arrintaas ilaah baan kugu dhaarinay ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan wuxuu codsaday aabbaheed horta isagaa iskale dee talada inta alla ka sokaysa isagaa iska leh isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan waa in ay gabadhayda luul la odhan jiray markii hore haddana meydka ah allah u naxariista ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yihi cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale laakiin cadaaladda in la mariyo markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo yaa dowladu ah yaa fulin kara qaanuunkaas yaa diinta islaamka wakiilka ah ciddii rumaysan awood dawli ana leh ciddaasaa wakiilka ah cadaaladana diinta islaamka lagu qaybin karaa ma ogee si kale oo lagu qaybin karaa ma jira taasuu ilaahay usoo dejiyey in lagu qaybiyo gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu anaguna la qaadanay waxaan marka codsanaynaa gaar ahaan aannu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah in ay kiiskaa sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn ninka in la iska hayo la iska barbaariyo maxkamad helin ma ahayn isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa mudane madaxweyne si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu maxaad sugaysaa adugu iyaguse maxay u haystaan jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taalaa nabad sugiddaay haddii aadmaxaad u soo gudbin laadihiin kiiskiinnii waad ka diyaarsateen wixii aad soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen aadna waad u mahadsan tihiin waxaad ugu dheggantihiin marka ma garanayno idinku maxkamad ma tihidin madaxweynihii ma tihidin iyoyna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna marlabaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aada rabtaan waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qallad balla tahay oo ay suurogal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey tuhumadaasi way soo gashay si aada isaga reebtaan afar iyo labaatanka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arrintaasi in aada u soo gudbisaan madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne annaga oo fikrad fiican mowqifkaaad iska taagtay ka haysanna sida wararku nagu soo gaadhayaan arrintaas ilaah baan kugu dhaarinay ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan ee aada kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaaye kugu dhaarinaynaaye dadkii aad u dhaaratay baanu ka mid nahay diintii aada ku dhaaratay baa inoo dhaxaysa mas-uuliyad baad haysaa xadiidkii uu rasuulku sheegahay sheegayay imaamka ayaa ugu horeeya imaamka maanta jiraana waa xasan sheekh waxaan ku leenahay jiir bay taagantahay jiirtaa ka dhaadhici faraqta xamal caqaba jiirtaa haddaadan adigu dhaafinin soomaali soddon sano oo waxay soo martay dulmi diin la'aan dhaqan la'aan qaraabtinimola'aan abay soo martay haddii aynan madaxda joogtaa maanta ka gudbinninna hooggii iyo halaaggii bay dib ugu noqon si marka aynan isu nicin labadii reer ee walaalaha ahaa oo aannu sidaa ugu mahad celinayno oo dad aannu isugu xigno si aanaan isugu nicin cadaaladda hala keena ninkaas cadaaladdu ma aha uun waxa dadka qaarked waxaa laga yaabaa diinta islaamkaba codsanaynaa cadaaladda afar iyo labaatan saac inuusan ka maqnaanin ninkaasi madaxweynaha saasaan faraynaa hay-adahana jawaab ha ka soo bixiyeen waxa ay u haystaan ha noo soo sheegeen annaga isbagto abaanna gashay ama tuhumo abaanna gashay hay-adihii shalay soo qabtay inay soo qabashadii rabaan caawi inay sii daayaan oo lagu qanciyo aad baad u mahadsan tihiin فجزاكم الله خيرا والسلام الله عليكم ورحمه وبركاته